محو يهي فرقيقة اوده حيو معارض كي هوري سومالي لانو سومري يو معارض كمان تكجيره محاي تهي طلابادا اي قادين هقامي ياشا معارض كمان تا اي اوغبكا كو اه جموريادا سومالي لانقو دهانبا فرقيقة اوده حيو شرعي يو ماان تا اي صدح قضبو اان للو داقين معارض كمان تكجيره اي نور بحنتين ننكو سوكو بينا جمهوريه سومالي لان مركي دي بدل لو تاغي ايا وحا اي عقتا سارتي ودادا دموقراديه داها ايو دورشاد قف ايو عدكا ايو دو ندامكا اصحاب تبادن حلقاسي لغا دردر قليي قده سومالي لان ايا وحا معارضك ايو محافظكو هادي ايو جيربا ايسكيغا هوري منشرين قبسو ميتانكا دورشوينك ايو مستقبلك سياسة ديدي وقتكا todoba jeer oo ay golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland madaxdi markaasii joogtay u sameeyeen muddo kordhin ayaa isqabqabsi iyo muran badan kala kulantay mucaaradka iyo muhaafidkii xilligaasi jiray kan hadda joogaba xisbiga kulmiye ee iminka talada Soomaaliland labada jeer isaga dambeeyay ayaa waxa uu mucaaradada dag la soo galay madaxweynihii ka horeeyay Daahir Riyali Kayn xilligaasi waa ay mudaharaad iyo faraha lagaga gurtay ka dhici jireen gudaha Soomaaliland qodobka koobaad ay ku kala duwan yihiin mucaaradkii xilligaasi jiray iyo mucaaradka maanta jooga labada xisbiyeh ee waqtigan haadirka ah xukuumadda Soomaaliland ka soo horjeeda ayaa isku deegaanka soo jeeda waana qodobka koobaad ee farqiga noqonaya mucaaradkii hore iyo mucaaradka maanta joogana ay ku kala duwan yihiin Soomaaliland ma aqoonsanin inay dawladdi ka jirto oo ay mucaaradku 13kii November soo saareen ayaa noqonaysa qodob ugu weyn oo aan mucaaradkii hore iyo mucaaradkii dhexe midna lagu arkin kaasina waa qodob kale oo ay kaga duwan yihiin Soomaaliland intii ay soo jirtay mucaaradkii soo maray siyaasiyiinta iyo hoggaamiyeyaasha wadani iyo wucud ayaa inta badan isticmaala weerar deegaameysan iyo bartilmaameedyo gaar ah oo Soomaaliland ka mid ah oo ay taagan taasina waa calaamad kale oo aan lagu arki jirin mucaaradkii hore Soomaaliland u soo maray mudaharaadyada weeraraha xanafta leh ee ay siyaasiyiintu hawada isu mariyaan iyo ka soo horjeeditaanka xukuumadda markaasi jirta ayaa Soomaaliland caado u soo ahayd hase ahaatee ugu dambeynta waxa laga gaari jiray xal iyo heshiis mucaaradka markaasi jiray hoggaamiyeyaashooduna marnaba may odhan jirin maanu aqoonsanin xukuumadda iyadoo aan lagu wada faraxsanayn ayaa muddo kordhino fara badani gudaha Soomaaliland ka soo dhaceen taasi oo ay sameeyeen golaha guurtidu waxana dhamaadkii muddo kordhintaasi qabsoomi jiray doorashooyinkii iyo qorshayaashii loogu talagalay wadan iyo wucud oo ah mucaaradka maanta ka jira Soomaaliland ayaa saddexdan qodob horyaaliin waxana ay noqdeen kuwa ay ku lumiyaan taageerayaashii ugu badnaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كوركا خدمت لآنتا اي تري فري وكو سهلية انسا تحتا تشيري وغور ريا اي ادلا عقد ريسو آن وح خدمت أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي